kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin ba meel kasto aad joogtaan kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idin ka imanaya telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa magaalada London waan idin la socodsiinayo anigoo Shafia qodobada warkaan idin ku hayaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uu magaalada Jowhar uga furay shirki maamul u sameeynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isna waxa uu ka degay magaalada Kismaayo halkaasii oo madaxda maamulka Jubaland si diiran ay ugu soo dhaweeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa iyagu waxay ka soo horjeedeen oo ay diideen shirkaasi maanta laga furay magaalada Jowhar ee maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa isna uu la shiray ganacsatada iyo maamulka degmada أحمر وينه إن مجال ده مقدسه الشركة قرنة استراتيجية ظهور مارين تصحافة ده صومالية وكسر إن مجال ده مقدسه أي هل كاسي لجوسه جب كبيعي إن تاسي وقود بذا ورك وجود ورك الرون هسا هاتين تينا نوجد نسقى وفتن كسر دوادا قدر حيي سينا مدحوينها تولد فدرال كي دلك الصومالية حسن شيخ محمود أيام أن تصير رسمية وحى وغفر إن مجال ده جوهرة shirki maamulka loogu sameeyay gobolada Shabeellada dhexe iyo gobolka Hiiraan waxa warkaasi faahfaahinaya keen Umar Makaran oo Jowhar joogta kulankan lagu daahfurayay shir weynaha maamul u sameeynta gobolada Shabeellada dhexe iyo Hiiraan oo ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha xilibaano iyo madax ka kala socotay maamul goboleedada ka jira gudaha dalka Soomaaliya sidoo kale martidii kulan ka soo qayb gashay ayaa waxa ka mid ah wafuudka kala socotay gobolada Shabeellada dhexe iyo Hiiraan ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada dhexe Cali Guudlaabe oo sheegay in martida uu ku soo dhaweynayo gobolkani waxa badan oo wanaag ay ka dhacayaan haddana maanta ay samaysanayaan maamul ay ku midaysan yihiin ummadda labada gobol ku nool waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikhi u ah intii ay noo yihiin waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad ayaan ku soo dhaweynaynaa haddii aan ahay gudoomiyaha gobolka Shabeellada dhexe anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda ku nool gobolka Shabeellada dhexe aad iyo aad ayaan soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne ku soo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa waxa uu tilmaamay in si weyn ugu faraxsan yahay in maanta la furo shir weynaha maamul goboleedka loogu sameynayo gobolada Shabeellada dhexe iyo Hiiraan waxa uuna sheegay inuu ku farxi doonaan natiijada ka soo baxda haddii aad aan u faraxsanahay dadka qaar aan ka tagan taalii ayga aadaan rabaa sida taliyayaasha ciidamada xoogga dalka oo kale ciidamada cirka oo kale saraakiisha qaybeeda kala duwan dadka lama kala gaaro kulli maayaan way kala leeyihiin imaamyada ugaasyada ubarada wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawa ayaa dhankiisa asna waxa uu ka warbixiyay muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay shirkani dadka ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe waxa uun ugu baaqay in shirkani la dadajiyo maamul u sameynta goboladaasi waxaa lagu guuleystay waqtigii uu madaxweyne Xasan Sheekh talada dalka hayay in la sameeyo maamul goboleedka Jubaland koonfur galbeed galmudug calaamadihii guuleysigaana saaka waxay ka muuqdaan maamul goboleedka Shabeellada dhexe iyo Hiiraan mudane madaxweyne dadka labada gobol sidii aad maalintii aad furaysay shirkii labada gobol ee ugu sareeyey magaalada Cadaado ee galmudug ugu aasaasay dardaarkan ujeedsiga xasuusinayaa waa inay ka dambeeyaan dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan heshiiskii ugu heshiiyey oo federaalka Soomaaliya ku heshiisan ay ka maqan yihiin mudane yaani mar walba maalin walba waxaan dagaal u galnaa kursiga aad leedihiin xilli fariisan leh ayadoo in badan oo ka mid a lagu tilmaamo la yidhaahdo dadkaasi weli maamul ma samaysanin wasaaradda arrimaha gudaha hama dasho waraiskaas ma rabno inaan sii qaadno in badan oo intaan ka mid ah waxaan rabnaa dalka ألا بس ألا بس
قدامبين أي أكلن كوه حكه لي مدحوينها دولة فدرال كصومالي يا حسن شق محمودو وحاول نشأ جاي إنت لأهان وجدنا يودتك كل رقم قبل ذني إنت سكتنازل بدن أي سميانا وحاول نشأ جاي مدحوينها إن معمول قبل كان وياهي من مهم دي سوتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تسمى لغوة الرواجين معلم وين وطاريخ الواية لبضان قبل قبل في إيران قبل كشار الله دحر معلم تاريخ الواية وإن بضان وكمل دبتيس مستقبلك كس دونان أمين شيء دونان معلم تاريخ حقوق صومي يا معلم تاريخ حد الله ودي يسيد المحاق ورحمة مستقبل في الأول فأكيد دونان يا ديران marka waxaan leeyahay hambalyo dadka ku nool labada gobol ee shabeelada dhexe iyo hiiraan ee si kastoo muxuu ahay loo soo daahay intaas xumaan iyo dhibaatada ugu maqnaynayna lafagurid iyo wax iska fiirin iyo yaan la kala xarin iyo yaan la kala raadic iyo yaan la isqaatay ahayd waana muxuu ahay ku bogaadinayaa waana ku ammaanayaa sida wanaagsan oo ay maxaa guran muddadii ay doodahaas iyo hadalladaas iyo qabanqaabadaas ay socoteen كين عمر مكران سومالي كابل جوهر وفد بلارين او هركا ايوه قدوميها بارلمان كدولة فدرالك دلك سوماليا ايا مانتا وحا ايقارين مقالة دا كسمايا مامولكا قبلكا جوبلان هالكاسي او سيديران لوغو سودويي سكريا عبدقادر ايا فافاين تاوركاسي نو هيا وفدقان بلارين او هقامين اي قدوميها بارلمان كدولة فدرالك سوماليا محمد عثمان شيخ جواري يا مانتي سو غاري مغالدة كسما يحرون تقبل كجوبادة هوسي قدوميا بارلمان كدولدة فدرال كسماليا يا مركي اي سو غاري انقرون كدولدها مغالدة كسما يو وعالقاسي سيديرون وصولوي مدحوينها دولد قوليد كجوبالان احمد محمد السلام احمد مدوبي قدوميا بارلمان كجوبالان رسول زارها دولدة فدرال كسماليا حلوانا كترسن دولدة فدرال كسماليا يحلوانا كلاو كترسن ايقنا كو جوبالان سولوين كدب مدحونها دولة قولت كجبلان أحمد محمد سلان أحمد مدوبي أو صحافة كلها اللي قيبتا نتشرد إيرابور كمقالة كسما أيو أي الشيغي إنه أدو سلوين يقدم بيها بارلمانكا أبين نستعين على مردية ودين السلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جوحين وحا شرفوا إنه أمانتا إن حبله أقوم مهم سنة حبنتي أقوم مهم سنة يعني لها وفتك إيمان أيو قدم بيها بارلمانكا زيارة دي ساي كوبان ده اسمه قلب جمر كلينا لكن صعد كا كبيرة إنه ما أنا وصاب والله ويانا اسمه إنسو ويجيب شركة ولا تشيء ويكمل ده القرشي سيارة إنه يجيب هذا وقت كان كار شركة كار لكن وحلا عارف فرصة ما درا ده دو سنة دو يمني لكن أنا دو فرصة لين ما تينا قدامي جوار سود دو إنه قدامي سود دو منك جواي أدب أنا دو فرصة لين ما تين كا سود دو إنت هذا waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ragga kale kaga dambeyn doonto marka aad soo dhaweyn u beegaan aan la saaro sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaanshaha magaalada Kismaayo alxamdulillaahi rabbil caalamiin mudan aad iyo aad baad u mahadsantahay soo dhaweynta diiran iyo qalbi furnaanta maanta Kismaayo iyo shacabigeeda iyo mas'uuliyiinteeda dhamaan xildhibaanada ay nagu soo dhaweeyeen waa ku mahadsantahay waxaan mahad gaar ah u jeedinayaa dhamaan muwaadiniinta Jubaland sida qalbiga furan kalgacaltooyada leh oo loo soo dhaweeyay waxaan u nimidtii wada tashiga qaranka arimihiisa siyaasadii qaranka 2016 sida loo jiheen lahaa hase yeeshee waxa aan ku tala jirnaa sida hadda uu gudoomiyaha inoo sheegay mudane Axmed Suuno sheegay waxaan ku tala jiraa inaan ku soo noqdo Kismaayo haddii la yiraahdo iyadoo wafdi gaar ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kaliya uu ku saabsan yahay aanu dhimaadno booqasho rasmi ah oo wanaagsan si ballaaran ayaama ballaaran aan ku joogi doono ayaan ku tala jirnaa sida uu noo sheegay hadda mudane Axmed qalbigayga Kismaayo waa joogay marna kama maqnay marna ma moogeyn waa mahad Ilaahay maanta waa joognaa waan ku soo noqonaynaa arrimahaas waxaan aad iyo aad Allah subxaanahu wa ta'ala uu rajaynayaa in go'aan tawfiiq ah uu ka soo baxo Kismaayo oo loogu magacdaro go'aankii jiheynta siyaasadda Soomaaliyeed lagu jiheeyay Kismaayo loogu magacdaro ayaan
ayaan ku qalbi weynahay insha Allah mahad gaar ah dhamaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan wanaag iyo maamulka iyo amniga sidaad u sugteen waa wanaag aad u soo jiideen Soomaaliya oo dhan kaliyina ma waa arin aad Soomaaliya oo dhan u soo jiideen waadna ku mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullah si kastaba ha ahaatee meeshaha gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo degmiyay xilli dibadda uu ku yimid shirka nolosha oo tashiga qaran waxaana sidoo kale gelinkii dambe ee galabtii la filayay in magaalada Kismaayo uu soo gaaro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Umar Xasan Sheekh Maxamuud Zakariya Cabdiqaadir Karzaay telefishinka caalamiga Soomaali Cable magaalada Kismaayo maamulka gobolka Banaadirna waxa uu kulan la yeeshay ganacsatada ahaa iyo maamulka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho faahfaahinta warkaasi waa Aamina Cismaan Xasan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale uu wehliyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta la kulmay maamulka iyo ganacsatada degmada Xamarweyne kuwaas oo ay ka wada hadleen horumarka ganacsiga sida ay isku la shaqeeyaan maamulka iyo ganacsatada degmadaasi Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyadoona uu sheegay gudoomiyuhu in ganacsatada Soomaaliyeed ay door muuqda ay ka qaataan horumarka magaalada iyo dhismaha wadooyinka Muqdisho waxa uu na carbaabay in maamulka gobolka Banaadir uu xilligan uu wado qorshe lagu furay wadooyinka xiran ee carqaladeyn kara ganacsiga bulshada Soomaaliyeed bisha soo socota January February oo marka uu koob ay tahay aan furi doonaba waan ku bilaabi doonaa baabuurta waxaa idin soo xiray wadooyinka la xiraayo wadooyinka la idin xiraayo wax badan hadda maanlood inaad maqasheen ma aqaana aniga inta tiyaatarka ku degay ayaan wadada xireed furay ma maqasheen inta aan ka degay baabuurkayga ayaan baabuurkii booliska meesha ku goonayna ka qaaday dadkana ka dhaqaajiyay haddana waxaan rabnaa kuwa dabka agtiisa dadka ku baana marka baarlamaanka oo jiro jidka ku gooyo inaan inta soo rarno aan keenna sayidkan isku ogeyno wasaaradda amniga oon soo dhaweyno si ummadda ganacsigooda businesskooda u shaqeeyo wadooyinka inta subax leedahay ka xiran ilaa habeenka xiraanayna kowlabaadna leedahay waa noola soo sheegayaa iyadana waa ka qaylinayna waxaan leenahay suuragal maan dadka in la cuno qabatay dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir ayaa si cad waxa uu u mamnuucay xoolaha lagu qalo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho kuwaas oo ku sheegay in nadaafad darre ay ka imaan karto wuxuuna ku amray shacabka Soomaaliyeed inay ku qashaan xoolaha kawaanada kale ah nasiib iyo kawaan bari ee magaalada Muqdisho kuwaas oo ka warhayo maamulka gobolka Banaadir afhayeenka maamulka gobolka Banaadir cabdifataax cumar xalana oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi gudoomiyaha gobolku wuxuu mamnuucay inaan laba kawaan oo ah kawaan bari iyo kawaanka nasiib ee degmada ku yaalla wada jir meel aan ahayn aan xoolo lagu qali karin aamino cusmaan xasan cali somali cable magaalada muqdisho hay-adda bisha cas ee dowladda iran ayaa waxa ay beenisay in maanta dhac loo geystay xarunteeda caafimaadka ee magaalada muqdisho sayna maxamed aadan ayaa mar kale warkaasi inoo faahfaahinaysa xilli warbaahinta madaxa banaan qaarkood ay baahiyeen in la boobay hantidii taalay xarunta hay-adda bisha cas ay ku leedahay magaalada muqdisho ayaa waxa arrinkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda bisha cas madaxa hay-adda bisha cas door meejab jeesh oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyay in la boobay hantidii ay lahayd hay-adda waxa uu kaloo sheegay inaysan jirin in la jirdilay shaqaalaha hay-adda isagoona xusay in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin goobta aynan jirin wax caqabad oo haysta waa war aad u xun wararka ay baahiyeen warbaahinta ku saabsan in xarunta bisha cas ee Iran la boobay waxaan doonayaa inaan idiin sheego xaqiiqada dhabta ah Allah ayaa mahadsan wax walba waa ay wanaagsan yihiin this compound is safe and I'm safe and this compound is under observed the Somali reconnaissance or Somali Bishaas. Dhawaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay in ay gabi ahaan xiriirka u jartay dowladda Iran. Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho. Shirka qaran ee istaraatiijiyada horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed oo baryahanba ka socday magaalada Muqdisho ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyay faahfaahintaas warkaasi waa ayaan Cismaan Xirsi oo Muqdisho joogta
شركة مانتا اللغوسو غبغبية مقالة مقديشو ايا وحا لوغا هاد لايا استراتيجية دا صحافة دا صوماليا كاسو ايكا سو قيب غلين وزير كورفافي دا دولة دا فدرالكا صوماليا مدانا محمد عبد حاير ماراية مدح كلا دوان اوكا سعوتي صحافة دا صوماليا وحاسيد اوكا لكا سو قيب غلي غار كميدا ديق بحيالكا سعودي عالمكا وحانا هالكاسي خود بدور دين عيب بدان تابان إيسا كسو جيدي مدحدا كلا دوان إيكا سعوتي صحافة دا صومالي دا وحا هالكاسي سيدو كلا كهاد لي عبد القادر محمد فارح دولير أو كهاد لي أفكا صحافة دا صومالي دا وحان عدين ايا ينانو كهاد لكي لأفكا صحافين تا نصر دين مان دي كيدو بلا ماضي إن وقت كيدو بلا ماضي لابن نصر دي وحلي يلاد عمان أقول قرر صحافي ووطا ugu dambeyn waxa soo gabagabeeyay shirka wasiirka warfaafinta Soomaaliya mudane maxamed abdi xayir maareeye isagoona halkaas ka arqriyay warmurtiyad ka soo baxay shirka istaraatiijiyadan sida hadaba ay umada oo dhan markay wax sameysanayaan u yeeshaan qorshe qorsheeyni horumarineed weyn wixii aan ku cayimaynay baahideena wixii laga hadlayay aha tababar noocii aan u baahan حتى تفتر ياشا ايو كهال لي مدحا ارر كوارباهي تا بدلان واسح وانسي من نار قار الله قرطا تفتر ياشا مركز اينو نقان نباهي دينا وانسي من نار قار الله قرطا وري ياشا شعلنا وحكا قران بابلكا سيدي عافمات وكشيكينا وانا اينو سيجمنتس نقونا ومركز انا باهي دانا قبنا باهي تفتر بان قبنا باهي وريان قبنا باهي قلبان قبنا باهي شرعبان قبنا مركاسين النقونا إنا ميلا مسعونا عنا وكود إرادي ولا لها وحن لاي هاي شرعبان إيو استراتيجيتان وحا إذي كله دين واي وحا هاري أوكي حراساتك وحن نقص حينا قناحية دا يوحي العقاء الله حيرا أيان عثمان سومالي كابل magalada muqdisho aqaar kamid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka hiiraan ayaa waxa ay ku gacansaydeen oo ay ka soo horjeedteen shirkaasi laga furay magalada jowhar ee maamulka loogu sameeyay labada gobol ee shabeelada dhexe iyo hiiraan faafaynta warkaasi waa maxamed khadar abdulle iyadoo maanta magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhoofeen qaar ka mid ah ergomatalaysa gobolka Hiiraan oo horbooday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Ahmed Hagar Dabageed ayaa kulan ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgaradka gobolka Hiiraan waxay si cad uga soo horjeesteen qaabka maanta lagu waday ergada matalaysa gobolka Hiiraan iyagoona sheegay in ballankii hore uu la galay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay taasina ay keentay in ay diidan in ayagoo matalaya gobolka Hiiraan ay maanta ka ambabaxaan magaalada Baladweyne iyagoo naqaadacay shirka maanta ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelada Dhexe in saakana la ku soo wargeliyay in diyaaradu garoonka taalo in la raacana la rabo sida naloola dhaqmay iyo sida karaamada darada iyo sida nalo maamulay ayaan ku qaadanay go'aankaas annagu inaan diyaaradahaas raacin maantana aanan ka qayb gelin furitaanka shirka Jowhar la furayo orana waxaan u tabanaynay balanka baxya badan iyo ku tumasho badan iyo tixgelin xumo aad u fara badan waan samraynay Soomaali waxa u dhismaanan lahayn Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe waxa u dhismaanan lahayn laakiin midba miday ka daran tahay baa naloo isticmaalay tii ugu dambeysay waxay ahayd in saaka la yiraahdo nabadoonnadii iyo dhaqankii la rabay shirka inuu hoggaamiyo iyo sabadoonnadii weeliyay in saaka waagu hadduu bariyo la yiraahdo boorsooyinkii la soo qaato diyaaradan soo raaca ummad karaamadeedii meel looga dhacay baana markii hore waxaan leeyahay ummada Hiiraan nala degan oo hadana la ku diin danaynaysa Jowhar xawaala waa maqleysin codkiisa anagu aan isku xireenno heer Hiiraan aan noqono mowqif meel aan wada dhigana leenahay inta markaan soo dhaafo xawaala uu shalay ugaaska in aad dhintay anagoon wali ciidda ku rugina waxa la yiri hadana diyaarada awada fadhida airport noo maqalanto noo ma cuntanto nama tixgelinin anaguna tixgelin mayno
برنامج في هذه أيلي وأنا لقى شنولنا وأكبرنا. هيرجور وحالنا ورالها يناتي وحن سوتشدين هنا ورعت أن لقى جنبني لقى النقطة لقى النقطة وركاسة وحن سوت شايعني دولدة وحدي وشكت وحنين مشيجين وحنين مركو تشنينا. annagu waxaan lahaynaa u tashanayna toodi midiyana waa ka sheegeen iyo cadaana waa ka soo daayeen taaniina waa qariyeen aan ku heshiinay heshiiska haday ka baxna anagu heshiiska waa ka baxna walaal khayaanay xalay u dambeeyda wax la keenay in la kala xada anaga nasiibka ina ku baxsanay aqliga aanay garanayna walaal kala xaday inta had inta tagtana waa ka marma waxaan rabnaa inaan u sheegno umada gobolka ku nool iyo umada Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliyeed ku nool qoom in la karaamad tiri karo hadaan ogaano anaga laakiin qoladii karaamad tiri lahayn ma nii waxaan u maleynayaa 18 cashaa ismoognaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha xil dibaanadii beesha u dhalatay mucaahadaan galnay iyo heshiis dowlad jacayl ay ku hadalka wadayaasha iyo wax garadkan ka soo horjeestay shirka maanta ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe kaasoo la doonayo in lagu dhiso maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu iimaanaya iyadoo maanta magaalada Baladweyne xarunta gobolka ay ka duushay diyaaradii sidii erga matalaysay gobolka Hiiraan Maxamed Qadir Cabdulle Somali Cable TV Baladweyne waxa dhawaan magaalada Gaalkacyo ku geeriyooday wasiir dawladeedii oo hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdullaahi Jaamac Cali waxaana arin loogu tacsiyeynaya lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Mareykanka Awil Nuur Shireh ayaa warkaasi eegaya kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaalida ay ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa u jeedadiisu ahaa tacsi iyo duco loo sameeyay Allah u naxariistay wasiir dawladeed hore ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Cabdullaahi Jaamac Cali oo ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo ee dalka Soomaaliya haddaba kulankan oo ka dhacay magaalada Minneapolis gaar ahaan hoolka An-Nuur ayaa waxa halka laga soo jeediyay khudbado ku aadan Allah u naxariistay Cabdullaahi Jaamac xilligii loo magacaabay wasiir dawladda tan iyo intii uu oofsaday Alle waxaana lagu bilaabay khudbadii tacsida iyo ducada isugu jiray sida tan aan bismillaah aan dhamaantiin waa maadsantiin aan sida aad oo uga soo qayb gashan tacsidan walaalkeen Allah u naxariisto wasiir dawladii wasaaradda caafimaadka dawladda Puntland Cabdullaahi Jaamac Cali Cabdullaahi wuxuu ku dhashay degmada la yahdo Luuq tacliintiisa wuxuu ku bartay meeshaas iskoolka si iskoolka dhexe ka sareen wuxuu ku bartay magaalada Xamar wuxuu ka qayb galay ciidamada booliska goortu iskoolka sare dhameeyay wuxuu ku baxay jaamacad Itali ku taal Modro 1980 wuxuu baxay 80 iyo 50 saddex sano kulliyadda soo dhameeyay wuxuu ku bilaabay degle marroonka halkaan leero ku sheegay tacsiis halkaan taal ilaahay waxaan u weydiinaynaa kulligeen ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu u naxariiso ilaahay uga baryeynaa ummadu ka tagay waa xaruurta ama ahalada ama xaaskiisiina sabri iimaan ilaahay ka siiyo ilaa intaas ay uga baryeynaa inagana dambigaaf yaan ilaahay u weydiinaynaa anigoo ku hadlaya jaaliyada Minnesota waxaan tacsi u dirayaa Soomaaliya oo dhan maamulka Puntland ama dowladda goboleed Puntland iyo reerkiisii ama qoyskii uu ka dhintay ehelkii uu ka dhintay kulli waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo kulligeenna Allah inaga samarsiiyo ilaahayow agoonka ma dilin ku ammaanahi ilaahayow aguur ma uusan dilin ku ammaanahi ilaahayow waduun ma uusan dhicin ariya giltuna adeegaaga waatu ahaa minu wacani jannadeeyalbaabuga banne ayar jiifsadaye kulankan ducada aan sugu nimid inaan ku xusno nin qaali nagood ahaa dhammaanteen
وزير الدوله وزارة عافيماتك مامل قبلتك دولة بوتلان الصومالية مدني عبد الله جامع علي وحنجعل هاي أنا وكوه الله يمقع جاليد الصوماليات دمان يدد كالكان دمان وذي يمد إنان تعسي قود قدرنو ومد الصوماليات ميلو بإجوكتو وحنقلو تعسي قارة قدرنا إهلذي إقرابذي وكقريوذي مدني عبد الله جامع علي إلهينا هيدين كابا المريو سيدا دسو أجيبتين أنت عصيدة برورديق دا الله سمعين أيو وسير عبد الله جامع علي الله ونحرستين إن الدنيا ما هين عبد الله نين حبيبوها نين وناقة علبوها نين علاضها أيو في طوين كصومالي دا دحدو دا آدي آدت كوغوان أيوها إلا انتي بدلان الأساسي دبعا وشغين يبور مدحوانياش صومري أوردن قف مسؤولوها مركما داما انت هاسو السنة وشغين يي دبعاً فامل بولها المول لها عرور بولها إن دولة بودلان مسؤولة إسكا سارتو المهير هيركي وكتاقي مادام أول موست ولواتن سنة وشاقين هاي ولال قالية وآد إيقودير أيوها إلهي سبحانه وتعالى المعركتين حريست جنة كورابيو أذي الرياشة أما معركتي علم هذا أما إهل يدا أما صاحب هذا أما دولة دي معركتي وكتر سنة يميشو كل نولابا معركتي وأنا أغطى عسيين أيا عبد الله نين جيسيو أها نين تجعلبو أها نين ودنيو أها نين إهل جعلبو أها مركان لي إهل وصوماليو نبا إهل أهيد إهل خاصة أو قارة يعني كلية ما هي وحي الشقينا مرك إلهي سبحانه وتعالى ومد الصومالية دمان ميل والبيجوكتو إلهي معركتي هكسبر سيو ولا لي الوا مهد سنتين إلهي باورت مهد اسكالي مرك وقهريسة إلهي بان ولا لي ولا لنا قد جير ودمقاء اسكالي هدي عبد الله جامع علينا وحاوي ولا لي أذنك بوا إذنك قد تعسيين يا تعسيدنا وحاوي ولا لي أنك دم بينا صوى دمريسة وقفل بعد دمانية الحمد لله رب العالمين جيردنا وحق isku soo wada duubo dadkii goobta isugu yimay kulanka ducada iyo tacsiida sameeynaya ayaa waxay Ilaahay uga baryeen inuu qabriga u waasiciyo samari iimaanka uu ka siiyo ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhamaan shacabka weynaha reer Puntland iyo dawladda Puntland ba awil noor shire TV ga caalamiga ah ee Somali Cable Minneapolis dalka Mareykanka gabdhaha agoonta ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxa la sheegay inay la soo gudboonaatay xaalad waxbarasho la'aaneed waxa warkaasi faahfaahinaya سينب محمد آذن halkan waxa lagu xanaaneeyaa gabdhaha goonta waxay ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir gabdhaha aad daawanaysan kelima ahan agoon ee waxa jira kuwa raja oo aanan lahayn hooyo iyo aabo عرورتن والدكود وحايو دنتين سيابك كالدوان قبدان ايا هوراي او هيسان وحبرشو لابي تبانكي اغوست سندكي لابدكوني لابي تبانكي ايا لفوري حرونتن لغو حناني قبدها اغون تي بون ديري قبدان ايا برتو قرانك كريمكا وحاي كلو ديكتان ما دوينك كالدوان ايو اسكولة دا مغالة دا مقدشو كيالا لغا برتا وحانا سيدو كالهوي او او يكونو ليهن حرونتن لغو حناني goor subax hore ay tahay ayaan tagay xarunta lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah waxaan daawaday ardaydii oo ku jirta saf akhrinayna quraanka kariimka ah inta kadib waxaan tagay fasalka 4aad ee xarunta lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah waxa markaasi ku jirtay fasalka macallimad waxayna bixinaysay maadada sayniska iyadoona su'aalo ay ku qortay sabuurada ay u meerinaysay ardayda si ay ugu jawaab celiyaan mid ka mid ah ardayda oo dhigata fasalka shanaad ayaa ii sheegtay mustaqbalka waxa ay ka rajaynayso doreyso cudurada ina daweysto rajaynayso qalinka guud sida indhaha burada qalin kasto marmar ardada ayaa waxa ay sameeyaan madandaalo iyagoo akhriya nashiidooyin iyo suugaan ay ka barteen xaruntan lagu xanaaneeyo gabdhaha goonta ee Boondheere subano ya salaamayo u daraa asaagis
nuurta maxamed cadow waa maamulaha guud ee xarunta lagu xanaaneeyay gabdhaha agoonta ah waxayna iga sheekaysay heerarka kala duwan ay soo martay xaruntan lagu xanaaneeyay gabdhaha xaruntan waxaa la aasaasay bishii agoosto 2012 waxaa lagu aasaasay 6 gabdhood oo yaryar oo agoon ahayd hooyadoodna ay tabar dareed ay nolol iyo waxbarasho iyo ay markaas u heleeli weeyday degmada Boondheer ayaa xaruntan furtay u sababeed hay'ad turki ah oo la yiraahdo Kimsiyoom ayaa markaas fududeysay oo dayactir fudud noogu sameysay macallimiin uu istaagtay in hawshaas ay sii socoto aysan istaagin annagoo garuub ah alxamdulillaah dhibaatooyin badan iyo culaysyo badan iyo duruuf lagu soo shaqeeyay marxalad badan waa loo dhabar adeeg runtii xaqiiqatan inay ilmahaas ay helaan si nabadgelyo ah waxbarasho dugsi qur-aankii oo dhammaystiran waxbarashadii caadiga formal education cunidoodii daawadoodii hoygoodii oo nadiif ah intaas inay hesho ilmaha sirka oo gabadha ay hesho ayaa waqti badan lagu bixiyey alxamdulillaah waana ku guuleystay Sultan Maxamed Aways Axmed waa gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Boondheere waxa uu haatan sheegayaa in dhibaato xoogan ay haysato xaruntan lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah waxa uuna baaq u jeediyey bulshada caalamka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta muxsiniinta sadaqada bixiya inay taakuleeyaan agoonta maadaama sanadkii na soo dhaafay ee ugu ekeed wax raajin oo la siiyo wax macaawina ma helaan raajin ma laha hay-ad kafaalo qaaday oo ilaa hadda agoonta ama waalidkood ama ayadana ma jirto runtii waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in loo kaalmeeyo ilaahay dartiisna loogu kaalmeeyo xaq ma ahan in ay wax bartaan caruurta waalid kaleh oo keliya waxaa waxbarasho u baahan caruurta kale ee aanan haysan daryeelkii ay ugu baahnaayeen waalidkood balse waxaa mudan in la sheego inaysan xaruntan lagu xanaaneeyay gabdhaha agoonta aysan dhammaystiri karin dhammaan gabdhaha agoonta ee ku nool caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka oo qaba baahiyo kala duwan Zeyn Maxamed Aadan Somali Cable Muqdisho munaasibad ballaadhan oo ay haweenka gobollada dhexe ay ku yeesheen magaalada Gurceel ayaa waxa ay ku cambaareeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada gobollada dhexe ka soo jeeda ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo ka soo horjeedsaday booqashadii gudoomiyaha baarlamaanka uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb Ibrahim Xaashi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya kulankaana oo haamiday isugu yimaadeen haweenka kala yimid magaalooyinka Matoban, Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta umada ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxa kulankan ugu horeyn ay ku taageereen safarkii Qamaystii uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobolada dhexe wafdiga uu hoggaaminayay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed mudane Maxamed Shuu Cismaan Jawaari iyo xilmaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa dhinaca kalena ay uga soo horjeesteen xilmaana ka tirsan dowladda oo ka soo jeeda gobolada dhexe kuwaas oo cambaareeyay safarkii gudoomiyaha baarlamaanka uu ku tagay gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka qayb galay kuwaas oo ka hadlaya waxyaabaha isugu yimaadeen kama diidanin dowlad dowladda waan rabnaa waa dowladanadii diyaar baan u nahay waan dooranay waxaan diidaynaa waa dulmiga dulmina ilaahay raalli kama ahan gabadha na weeraraysay gudoomiyaha baarlamaanka cambaareynaysay iyo gudoomiyaha ku-xigeenka waa gabadhii xabada ninka gurudeeda baalka dadkan shacabka adduunka waxaan u sheegaynaa dadkaasu inay dhibaato baahsan ugu hayaan kursina nooguma fadhiyaan mana aanan dooran mana na matalaan mana maxay ahayd gobolladaana waxay ka yimaadeen mana imaan karaan bataatanba ilaa maxkamad la taago annaga haysana quraacda hoosteeda waxaan ugu dhiig baxnaa waayada ayagaa dibka noo geystay waxaan u sheegaynaa adduunka oon caalamka u sheegaynaa dadkaas in nala ka qabto gobolkaana laga ilaaliyo islaamka u sheegaynaa haddii kale inaan ahayn inta gobolkaan u qabanaysa inta ku taagan waan dacwaan u haysanaa waan maxay ahayd waan la dagaalsanahay ma doonayno gobolkaan dadka masiirkooda ka taliya caalamku ha ogaado islaamkuna ha ogaado qaramada midoobay ha ogaadaan amerika iyo inta ka dhexla yurub ha laga ogaado shakhsiyaadkaas inay dambiilayaan yihiin dhibna ay noo geysteen
dhibaatada ay gobolka u geysteen weli ay wadaan dadkii annaga la soo booqday guddoomiyaha baarlamaanka shacabka dhan guddoomiye u yahay lama xaqiri karo imaashihiisa imaashaha oo annaga noo yimid laguma xaqiri karo laguma nacay karo laguma naafalgaaday karo mudane cawad waxaan leeyahay iyo intii la socotay guddoomiyaha baarlamaanka raalligelin baahsan ayaan ka siinay shaqiyaal shaqsiyaadkaasna dambiileyaalna ayaga ah cambaartuna ayaga dusha ka fuusa gabagabadii kulanka haweenka gobollada dhexe isugu yimaadeen waxaa soo xiray guddoomiyaha haweenka ee gobolka galgaduud oo iyadoo shirka guddoomineysay marwo maamed daabakeen waxaana dowladda dhexe iyo beesha caalamka ay ugu baaqday inaysan matelinin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya kuwaasoo ka soo jeeda gobollada dhexe ee waddanka soomaaliya waxaana siyaasiyiinta dhallinyarada iyo weliba odayaasha dhaqanka gobollada dhexe ay ugu baaqday inay kalsoonida kala noqdaan xildhibaano ka tirsan dowladda kuwaasoo ay ku sheegtay inay colaad ka horinayaan gobollada dhexe ee waddanka soomaaliya waxaa markhaati ka ah in ay diideen haddii uu yidhi ra-iisul baarlamaanku waan soo booqanayaa dadkan aasanay iyagu aasteen waxaa markhaati taas digeeda ah colka iyo xabadda iyo diyaaradaha markay hagaayeen oyna hor socdeen madfacan ugu garaacayeen jawaari maad waa hor socdeen maxaa nabadda maanta guddoomiyuhu u yimid ay u diideen haddaysana duugin waxaan kaloo u sheegaynaa saacan hadeertaan ah mama na matalaan waa eedaysanayaal nama matalaan kursi nooguma fadhiyaan war ay leeyihiin soomaaliya maanta kursi soomaaliyeed kuma mateli karaan shacabkan waa shacabkay gumaadeen oy dhiiggooda daadsheen mana ku mateli karaan waa dembiilayaal waxaan kaloo sheegaynaa maxkamadda sare ee qaranka soomaaliyeed aan ka codsanaynaa dacwada iyada ha qaado maxkamadda inaad qaadaan kaa codsanaynaa inaad dhagaysataan kaa codsanaynaa xaq inaan nahay inaan xaq daran nahay waa ku kalsoonnahay maxkamadda qaranka soomaaliyeed inay dacwadayda qaadaan ka codsanaynaa waxaan u haysanaa dembiilayaashaas dadkii ay laayeen waxaan u haysanaa baratiicii baahsanaa ay nagu dhigeen waxaan u haysanaa al-aana oyna duugayaan oo ay nagu duugayaan waaba duugneen seebay u hadleen hadda waxaana ku haystaa waa intaas dadkii aan duugnaa hadlay shacabkii aad u dhaaratay aan ka mid nahay haddii aan dembi galnay madaxweyne arag haddaanaa dembi gal arag hana dhagaysanin hana iska kaaya dhagatirin noo soo jawaab nala hadal waxaan nahay arag hoos noo fiiri ma mudannahay in nala laayo dadkii hambada ayaan nahay biladaan lahayn bilo sharafaan lahayn soomaali waddanka maanta maxay ahayd cadowga haystaa inay ka celiyaan heegan u ah kana adag baan ahayn dadkii waxaan ahay waddanka inaad u garabsato oo aad gacanta ku dhegta mudnaa baan ahayn dadkii bilada lahaa baan ahayn madaxweyne hadda ka hor toban gooran kaa codsanayna ma ada jawaabin laakiin maanta waa kaa rajaynaynaa insha allahu tacaala inaad noo soo jawaabto si kastaba haatee kulankan haweenka ay isugu yimaadeen ayaa ku soo aadaya iyadoo khamiistii dhuusamareeb uu gaaray wafdi uu gaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya waxaana safarkaasi uu ahaa markii ugu horreysay guddoomiyaha baarlamaanka mudane maxamed sheekh cismaan jawaari uu ku tago magaalada dhuusamareeb waxaana safarkaasi cambaariya madax xildhibaano ku tilmaamay inuu carqaladeynayo heshiis dhex marayay maamulka gobollada dhexe iyo maamulka galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada cadaado ee gobolka galgaduud ibrahim xaashe cusable somali cable t v degmada gurceel akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka somali cable xaruntiisa magaalada london waan idinla socodsiinaya anigoo mustafa cabdi xuseen shaafiya inta ay noo joogo inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonana haddii allaha awooda lehi uu idmo dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oon idin leenahay tusan iyo khayr wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh